la socda awade barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda ee sanadka 2020 waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda ee Soomaaliland. Waa barnaamij xiiso badan oo ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoonyahan tiro badan oo ku kala guuleysan doona $18,000 lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhalinyartaasi la siiyo hal abuurka la yimaada. bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan oo wanaagsan daawadii ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknoolojiyadda ee sanadka 2020 barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoonyahanka iyo dhalinyarada kala duwan ee guud ahaanba gobollada kala duwan ee Soomaaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknoolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolojiyadda iyo bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoonyahan tiro badan iyo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa $18,000 oo lacagta Mareykanka ah. Waxaan jeclayn inaan idinku soo dhaweeyo qayb ka mid ah barnaamijkaasi. waxaa jeclaa sida caadan ahayd barnaamijkan intaan gudagelayno waxaan ugu horeyn ugu yeedhi doonaa gudoomiyaha guddiga kooxda kala saarida isla markaasina ahaa isudubaridaha barnaamijka Professor Mubaarak Ibrahim Maar. Waxaan jeclaa inaad saaxiibka igula soo dhaweysaan. Soo dhawow Professor. Sidoo kale waxaan u yeedhi doonaa Dr. Caydirus Maxamed Ibrahim oo ka mid ah xubnaha guddiga halkan caawada ku kala saari doonta. Soo dhawow Caydirus. Waxaan isna u yeedhi doonaa Injineer Farhaan Aadan Haaruun oo ka mid ah xubnaha guddiga ee halkan ku kala saari doona dhalinyarta tartamaysa. Farhaan soo dhawow. Saaxiibka u tuma. Waxaan u yeedhi doonaa Cabdiraxmaan Cali Hirsi oo ka mid ah xubnaha guddiga halka ku kala saari doonta ardayda ama bulshooyinka tartamaysa ee la soo dhaweeya. Xubinta u dambeysa jaale barnaamijkeena ay qayb ka noqotay isla markaasina guddiga ku soo dhaweeya waxa weeye Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Injineer Cabdirashiid soo dhawow. Aad baad u mahadsantihiin sida dirada soo dhaweysan xubnaha guddiga. Haatanna ku soo dhawaada CV-ga guddida kala saaraysa tartamayaashan. Waa kuma Mubaarak Ibrahim R. Mubaarak Ibrahim R waa gudoomiyaha guddida kala saarista tartamayaasha, waana soo saaraha barnaamijka, sidoo kalena waa gudoomiyaha jaamacadda Badar. Waa kuma Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil waxa uu shahaadada Masters ku qaatay Software Engineering, taas oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Cabdirashiid waxa weeye maamulaha guud ee shirkadda Sahal Technology Solutions oo ah mid ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliland ee bixiya adeega tiknoolajiyadda. Waa kuma Farxaan Aadan Haaruun. Farxaan Aadan Haaruun waxa uu shahaadada Masters ku haystaa cilmiga Computer Science oo uu ka qaatay dalka Ingiriiska. Waxa uu muddo dheer la soo shaqeynayay shirkadda caalamiga ah ee Dahabshiil oo uu ka soo qabtay xilal kala duwan. Waxa uu hadda yahay madaxa ugu sarreeya ee tiknoolajiyadda ee shirkadda Dahabshiil Group. Waa kuma Dr. Caydirus Maxamed Ibrahim. Dr. Caydirus Maxamed Ibrahim waxa uu shahaadada PhD ku haystaa culuumta IT-da, waana agaasimaha machadka IT-da ee
Tommy Academy oo ku yaalla magaalada Hargeysa waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka sidoo kale waxa uu ku shaqeeyaa la taliya dhinaca IT-da waa kuma Cabdiraxmaan Cali Xirsi Cabdiraxmaan Cali Xirsi waxa uu shahaadada Masters ku qaatay culuumta maamulka waa aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda Haasi Consulting Firm ka shaqeysa tababarka cilmiga hoggaaminta maamulka iyo sameynta istaraatiijiyadaha Cabdiraxmaan waa macallin wax ka dhiga jaamacadaha dalka waxaanu hore uga soo shaqeeyay hay'adda PSI sidii aad la wada socoteen barnaamijka tartanka laburka tiknoolajiyada waa barnaamij lagu tagelin lagu dhiirigeliyo dhalinyarta waxa barnaamijkan marka horeysa uu bilaabo ama adeen chaale bulshada barnaamijka dhaxda kaga soo birtay in la socosiyo barnaamijku waxa uu maraa saddex qaybood ama saddex waji wajiga horeeyo waxa qof kasta soo bandhigay barnaamijka ku tartamayo halkan inta soo istaago ayaa waxa uu sharaxi doonaa 5 daqiiqo barnaamijkiisa kadibna gudida ayaa qiimeynaysa mar labaad waxa fursad loo siinayaa 15 daqiiqo inuu kaga jawaabo wixii su'aalaha ee ku taxaluqa barnaamijkiisa iyo sida uu hirgelinayo waxa mar labaad u mari doonaa qiimeyn marka saddexaad ah marka uu dambeysan waxa bulshada la wadaagi doonaa inta telefishinada ka daawanayshay inta goobjoog ahba barnaamijka tiknoolajiyada ee la abuuray oo si practical loo sameeyay isla markaana bulshada la tusayo la taabshinayo dhamaantiin baad baad ka mahadnaqay waqtiga qaaliga aad siiseen in barnaamijkan aad la socotaan waxaan u yeeri doonaa kooxda horeysa ee Elite Software waxaan jeclaa saaxiibku ku soo dhaweeyaan halkan ay yimaadaan kooxda Elite Software aad baan idin soo dhaweeynayaa waxaan jeclahay inaad ka mid tihiin dhalinyarada nasiibka u shanay ka qayb qaataan barnaamijka halabuurka tiknoolajiyada wasaaradda isgaarsiinta ay wado barnaamijkan oo ah dhirigelintii halabuurka tiknoolajiyada iyo dhalinyarada kala duwan ee qoyaanka waxaan jeclahay halkan waxaan idin siin doonaa fursad mid idin ka mid ah ayaa waxa uu soo bandhigi doonaa barnaamijkan caawa ku tartamaysan meelaha muhiimka u yahay sababta ku doorteen iyo intii presentation barnaamijkan aad ka qosay sama faafayna waxaan jeclahay mikrofoonka idin ku wareejiyo 5 daqiiqo aad idin bilaabato بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دمانتينا دمان السلام يا ان انا وكاد دونا مغا جروب كيليت سوفيريس ان مغا ايغني شوي عبد الله حبيب سو كلا وحي لا تاغان لبا صاحبه مختار عيد عبد الله يو عبد الرحمن احمد قودن ان وحان عاوا حن دونا ان كسو برست كرينو ان سيستم انو مغا درني ميرر aan sida magaciisa ka muuqdo marka meerar waxa inta badan kugu soo dhacaysa beer iyo waxyaabo la xusaya waa sidoo magacu ka tusmayna meerar waa system ku beeskareysan web iyo sidoo kale mobile kaasoo target gareynaya oo focus gareynaya inta badan beerleyda iyo sidoo kale ganacsatada ka ganacsata wax soo saarka beerleyda ay soo saaraan sida dadka CEB ya hoteelada dadka caadi u isticmaala iyo cid kasto ay beeraas xusayaan Elite Software marka farmerska ayuu inta badan siinaya faa'iido ugu weyn iyagaana ka helaya aan qofka beeralo wuxuu ka sameysanaya systemka inta soo galo haduu ka isticmaalayo mobile application kiisa ama software ka web website ka inuu ka sameeyo account ka isagoo sii karinaya soo gelinaya information kiisa oo dhameystiran sidoo kale gelinaya location ku joogo isagoo laba siyaabood uu gelin kara inuu doorto gobolka ama meesh joogo ama qaybta mobile ka oo galaan si inuu on location ka u joogo inuu si default ah soo qaato systemku meer markuu diiwaan geliyo qofka beeralayda wuxuu systemku oo galanaya inuu gelin karo xogtiisa productiisa beertiis ka soo baxay nooca khudaarta noocyadeeda kala duwan soo gelinaya hadiyada uu ka hayo ayuu soo geliya sidoo kale ganacsatadu waxay iyaguna sameysan karaan account ay ka galaan systemka sidoo kale waxay toos u arki karaan khudaartii la soo geliyay meelaha laga soo geliyay goobaha laga soo geliyay cidda laga soo geliyay iyagoo criteria fara badan ku baari kara salaahan inay ku baari karaan gobolka laga soo geliyay nooca khudaartii doonayaan sidoo kale inay geographic location ka ama GPS inay ku baari karaan oo su'aalaha kale inta badan waxa dhacda markii su'aalaha dhawayd ay Ethiopia khudaarta istaagto kale waxa loo baxay dibadaha iyadoo la raadinayo beer ay khudaarta ku taalo soo maabkaas wuxuu ka caawinayaa inaad beerta khudaarta haysan si toos ah u tagi karto inta meelo badan laga soo wareegi laha ganacsatadu sidoo kale maabka wuxuu u ogolaanayaa GPS ku inaan yaristi bay ku heli karaan beerta ugu soo dhow ay arkayaan uu systemku u soo suggest gareyn karo beerta ugu soo dhow sidoo kale wuxuu siinayaa systemku fursad badan siinayaa beeralayda oo waxa qofka beeralayda inta badan markay beerahiin ka soo gaan waa la soo diraa khudaartii hal qof baa inta badan lagu soo gaajiya hal qof baa inta badan khudaartiisa ay ku dhacda soo qofkii imika wuxuu heli karaa inuu helo ka badan hal qof halka awl hal qof uga soo diri jiray sidoo kale wuxuu sidoo kale waxa ku baari karaan kriteriyoyin ka badan ayaa ku sheegay ay ka mid tahay inuu jiro multiplier helaan sidoo kale waxa meesha imanaysa dadka aan internet haysan inta badan sidee isku diiwaan gelin karaan soo dadkaasi waxaan markii systemka la qabsado la xaysiyo ugaadaan waxay la soo xiriir karaan
shirkadda ama administrative systemka iyagoo soo garaacaya ama message soo diray goobtii joogan iyadoo dhamaan location ki laga qorayo iyo products ka hayaan soo systemka administrative waxa si dhif ah loo gelin doonaan khudaarta iyo information ka shoogan oo systemka gelin doonaan loona xiriir doona sidii caadiga ahaa loo xiriir jiray aan hadaan inta kaga gudbo systemka iyo informationkiisa waxaan u gudbi doonaa muxuu systemku xalinayaa ama problemska systemku uu xalinayo aan inta badan aan dhibaato inta badan saan sheegney aan wax soo saarka dalagay inta badan hal qof baa lagu soo xiriiraya hal qof baa lagu soo diraa beeraleydeenu caadiga sidii traditional ka loo soo diraa soo inta badan qofka beeraleyda cida go'aamisa qiimaha suuqa ka maraya ama uu soo sheegtaa waa cida ama middleman ka uu soo diray ama qofka alaabtiisa sii iibiya soo system taa dhibaato ka haysta inaan mararka qaar lagu kalsoonaan karin qiimaha saxda ah uu qofka beeraleydu si sax qiimo sax ah u heli karin soo systemku waxa uu leeyahay feature uu kala soocan karo qiimaha saxda ah suuq marayo ama la kala siisanayo khudaarta maalinta iyada oo khudaartii soo diray war mustaqbalka waxaan sameyn doonaa aan ku talinaynaa inuu in loo diro karo kale broadcasting message qiimaha saxda ah ee uu korob ka samarayo inuu ogaan karo sidoo kale problem kala baad inta badan haysta waxa weeyaan inta badan khudaartii markuu qofkii soo diro waxay martaa dhowr middleman ama dilaal bay u sii kala wareegtay intaan gaarin qofkii si tooska u isticmaaliyay taasoo middlemankaas oo suuqa iyagu wax faa'iido ku dirin qiimo badan ka gooyay qofkii buyerka su'aal mar qaar markii tamaaradu uga qaalisan to kale waxay martaa 320 iyadoo ka maraysa suuqa ayaa qofka beerilida wax loogu diraa 220 lacagta 40% ku dhawi waxay kulantaa middlemanka dhex wareega oo systemkaas wuxuu si toos ah uga saarayaa meesha middlemaniska isagoo cidii u baahnayd si toos ah ula xiriirinaya systemka dhibaatada kale jirtay ugu badan waxa weeyaan in miscalculations inta badan dhacaan qofkii inta badan beerleydu waxay soo diraan khudaartooda si markii hore baynu sheegnay in halka qof ku soo hagaajiyaan iyagoo halka qof markii ku soo hagaajiyaan sanadka waxa laga yaabaa inay 5 bilood ama 4 bilood socoto 4 bilood laba jeer inay calculate gareeyaan baa laga yaabaa soo inta badan waxa loo soo saaraa aad baan idinku mahadnaqaya waxa jira saxaafad oo tuntaan wa kooxda Elite Software oo soo bandhigay branch dhinaca wax soo saarka dalaga ay ku caawinay isla markaasina ugu tala galeen in halaburay hawshaasi fududeynaya sameeyaan waxa jira branch qaybtiisni hore ayaad qaadateen gudida ayay ku wareejin doonaa bal xogta uga baxday waxa branchina bandhiga sameeyseen inta ay ku qiimeeyeen markii horeysa waxa ka bilaabi doonaa Dr. Aidrus Maxamed Ibrahim Aidrus Bramcha dalaga baraha caawinaya tiknoolajiyada halaburka dhalinyarta sameeyeen maxaad markii horeysay aragtida guud aad ku qiimeynaysaa muxuu yahay horta barnaamijkan waa barnaamij sida warbixinta hore hordhacayna siiyeen sameeynaya inuu isku xulo beeraleydii iyo dadka ka qanaacsanay marka greerka qaybta koowaad ama information koowaad warbixintii ay siiyeen greer ahaan waxaan siinayaa 7 aad baa masadahay engineer farhan runtii madama aanan hore u arag barnaamij baahidan qabanaya oo tahay markii koobaad kale aniga xageyga waxaan seenay 160 160 aad baa masantahay abdirahmaan alhirsi 60 waa tahay ugu dambeyn engineer abdirashid maxamed waxaan seenayaa 160 walkiiba shilhad aad baad ma santiin aad iyo aad baan dib u gaadinayaa in durtaba wareegii hore aad dibca qiimo badan heshen barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknoolajiyada 2022 waxa iska kaashaday isla markaasina barnaamijka wada fulinayay wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyada ee Soomaaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank waxa jeclaa inaad ugu gudubtaan wajiga labaad ama marxaladii labaad ee barnaamijkiina waxa isku day doontaa inaad difaacaan su'aalaha halkan ku dugaad ka weydiinayso inaad faahfaahisaan oo barnaamijkiina aad bulshada ka dhaadhicisaan waxaan idin kala bixi doonaa 15 daqiiqo idin bilaabi doonaa idinkii gudida ayaan jeclaa inaan idin kala baxo waxaan si toos ah mikrofoonka kugu wareejinaa xubnaha gudiga halka fadhiya waayahay runtu waxa soo bandhigteen barnaamij baahi jirta ka jawaabaya wax badan ka bedelaya suuqa kala iibsiga khudaarta waliba caawinaya beeratadii si ay wax soo saarkooda ay ugu helaan qiimo fiican marka inkaad soo bandhigaysaan waxaad marar badan ku celiseen inuu isku xirayo beeraleydii iyo cidii maxaa ka ganacsanaysay ka warrama qof shakhsi ah oo maxaa raaday consumer ah isaga iyo mi isku xiraya beeraleydii oo si toos ah hadii ma garanaysaa khudradii aad u baahnayd iyadu iibsan kartaa beeraleydii talabaad
miyaad ka fikirteen in uu platformkii noqdo platform lagu kala iibsadaba oo payment processing yani si toos ma garanaysaa lacagta ay ugu dhacdo oo toos ay u kala iibsadaan qofki iibsanayo iyo maxaad ay beerileyda inuu lacagta lafteeda lagu bixin karo bismillaahir rahmaan rahiim waa su'aal ruux badan wii laba siyaabood baan ugu talagalay marka kowaad horta systemka imika waa inuu qofkii u haysiyo uu dadkii tuso soo si toosa loola soo xiriiri karo qofkii consumerka ama ha noqdo hotel oo kale ama qof caadi u isticmaalaya inuu si toosa ula xiriiri karo loo soo sidoo systemka wuxuu leeyahay qayb logistic oo kale ka caawinaya inuu si toosa loogu keeni karo laakiin waxaa kale oo qorsheynay oo ku jirta future weg aan ku darnay ana sameyn karno tusaalan warehouse kale anaku systemku kale yeelan karo hadii la yiraahdo oo khudaartaas ku soo degto soo qofka consumerki wuxuu si toos ah uga dalban karaa inuu warehouse kaas si toos ah delivery loogu sameyn karo taasoo markaas halkaas noqon saalka lagu soo dari doono insha Allah bayna mitheriska tusaalan inta kale shirkadeena caadiga telesom iyo somtel iyo kale hadii ay ABIS kooga saadiyo idhabka lagu diri karo mastercard iski iyo waxyaabaha adeegyada kala duwan soo markaas ay suurtagal noqonaysaa in mar hadii warkii wixii meel yaalaan si toos markaaba kugu imanayaan in aad lacagtaadi bixiso imikase xogaa gaab yar baa imanaya ilaa inta laga hirgelinayo taa sorry su'aal sida ma socota tii Cabdirashiid maadaama consumerka aad target gareynaysaan consumerkii iyo tusaale ahaan hudaaladii ma haystaan kombyuutaro ma ka fikirtay inaad mobile app version ku soo dartaan dadka consumer iska ahi aan halkaa ka arki karo xabuubta imisa marasaa baradhadu waa imisa yani dabadna aan si toos ah u dalban karo dadna delivery la soo samayn karo iyadoo dabcan API-gii Cabdirashiid ka hadlayay ii dahab iyo saad lagu bixinayo lacagtii waa si wacan walaal marka koowaad ba saanu sheegnay waa web iyo mobile based labadaba soo qofku adeeg mobile ka heli karo si la mid ah wuxuu la heli karaa website-ka oo isagoo mobile-kiisa qudhiisa ka geli karaa laakiin system-kaas imika web-ki waa diyaar mobile-kana gacantaan ku hayna mobile system-ka soo qofku mobile-kiisa si toos ugu heli karaa wana kana dalban karaa hadii la helo project-yada idinka horeeyay habeenada soconaya inta badan waxa ahaayeen PHP SQL HTML CSS maxaad ku doorateen idinku Django iyo SQL Server waa su'aal fiican iyo qudheedu waxaan ku dooranay waarta Python saad inta badan waa luqadii data science-ka ama datada sidii kolba data visualization-ka lagu inta badan ay support kareysa wana luqad aanu iyada sideeda u xiisayno noona fudaatay inaan hadhow hadii datooyinkaas aanu bedbedelkeeda aanu siyaabo badan ugu soo bandhigi lahayn ayaan ku dooranay inaan luqada ka dhigno luqad sidoo kale waxa security-gu aad u adag yahay tusaale ahaan imika isagoo webka aan security-gisa laba adkayn hadaad ku tishaabiso hababkii badnaa in maabkii iyo hacking-ka aad bay u adkaanaysaa inaad gudaha u gali karto systemka isaga systemkiinan sidee baydun u suqgeynaysaan yani sidee baydun ka dhaadhicinaysaan maxay dadkan uu dadka stakeholders-ka u qusayo systemkiinu sidee baydun bismillah su'aashaas su'aal aad u wanaagsan haddaan isku dayo inaan ka jawaabo horta systemka marka baad waxaan ugu talagalnay inaan helno qof maxaan ahdaa ama inaan waxaan isku daynay inaan u tagno iskaashatooyinka beeralayda aan ku naano maadaama idinku aad gacanta ku haysa suuqii beeryahaas waxaan u baahanahay inaad naga caawisaan inaad alaabta annaga aad websitekaga soo boqotaan aad ka dhexbisataan oo dadkiinaad maxaan ahdaa dadkiinaad soo tustaan systemka midda labaad istaraatiijiyada labaad aan ugu talagalnay waxa ahayd inaan sameyno advertisement oo aan maalmo horeysa social media aan intan postiyo soo dhignaan sponsor garna kadibna dad badan halka ka gaadho maadaama ay Soomaalida badankooda ku xiran tahay social media insha Allah wax kale oo aan gisan hadii ay wasaaraddu naga caawiso beeraha inay qof kamid ah xubin kamid ah wasaaraddu inta nooga la soo qabgalo maanta si toos ah u furayo oo beerleyda ama wixii warbaahinay gaarsiin kara dadka reemiga inay insha Allah taala ay iguna ku bagaadiyaan ilaadaan systemkan insha Allah laga faa'iideysto maydika systemka gacanta ku haynaya maintenance-kiisa iyo shaqadiisa oo dhan soo wada wareejinaysa systemka horta waxaan u qorsheynay laba siyaabood waa imma ay wasaaraddu beeruhu aan isna ka dhigay wareegnay laakiin si markasta wax ku sii dadaalnay in systemkii aan gacanta ku sameeyno maadaama anagu family ahaan kasoo jeedno qoysas beerley iyo bustaan leeya waxaan u talagalnay in systemkii aan u sameeyno meel waxaan hadaa office oo dadku macnaheedu aan kuwi aan haysan internet inay naga soo hadli karaan
oo ay maxaa la soo xiriir karaan qaybta call center ka kala yaran karaan systemki maxaa hada een waxaan u baahanahay inaan soo gelisaan ama systemku wuxuu kala leeyahay feature oo kale ah een inuu gawaadidka alaabtiida ku kala qaadaha oo qofka administrator ka system uu ka hayaa gacanta ku hayaa oo diwaan gelin karo gaadiid mar qofki gaadiidka oo wuxuu la soo hadlay qofki center ka joogay wuxuu oranayaa een gaadiidkaas ka samaynta waxaan doonayaa in ka dhex shaqeeyo qaybta consumer ka iyo beerolaha marka wuxuu soo diray gaadhigiisa lambarkiisi iyo gaadhigiisa nooc yahay iyo inta gobol uu bixi karo kadibna qofki administrator ka system gacanta ku hayay wuxuu register gareynayaa halkaas marka insha Allah anagu markasta waxaan ku dadaalnaa system kaano gacanta ku hayno dana wasaaradaasi aanay nagala wareegin insha Allah taala hogta hogta system kan uu khuseeyo wax gaad ka heshaan hogta bismillaah horta marka koobaad system kan anigu si toos ah saameynayaa aniga ah aniga beeraliya aniga beersahay tadamaanad qaaday ba wax barashadeeda nololeed iyo ila heerka jaamacadaan sanad ka dhameeyay sidoo kale waxaan hogtan ka keenay waxaan een system kan isaga thesis-ki jaamacadaan ku qornay oo research aan ka sameeyney su'aalo badan oo dadka qaar aan la xiriirnay qaar kale aan weydiinay deeto saasan ku helnay xogtasan iyo tan anigu ba ogaayo problem beertayda iyo aniga beertayda haystahayba labadaas jawaab baan ku ogaanay inaan baaritaan ka kala sameeyney iyo mid ahayd mid aniga isaameeyay een waay bismillaahir rahmaan rahiim een ulid group ama software iyo barnaamijkiina meerar waan bogaadinayaa een waxaan idin rajaynayaa inaad guuleysataan ee kullibana waxaan idinku gubaabinayaa inaad sii wadaan xataa haddii aan ku guuleysan barnaamijkan ee waayo waa barnaamij runtii aad u qiimo badan oo loo baahan yahay ee su'aashaan aad weydiinay waxay tahay marka si dhaba loo eego qofka beeraleyda ahi halkee buu wax ka soo gelinayaa sidee buu wax u soo gelinayaa ma idinku idin imanayaa ma isagaasoo maaragtay sidee buu ay ugu suurtagelisaa marka dhinaca kale soo istaagto qofkii isticmaalaha ama consumer-ka wax iibsanayay isagu siduu ay isaga iyo soo helayaan ma waxa ku qoran beerleyda contact-koodii iyo nidaamkoodii oo iyo payment process-koodii qaabkoodii mise waxa weeyaan dilaalintii maaragtay suuqa joogtay unbaa idinku dilaaliin casriya aad noqonaysaan oo u dhaxaysa siday bismillaah een horta qofka beeraleyda wuxuu isku diiwaan gelinayaa een system horta waa user friendly een meelo fudud oo sidoo kale aan af Soomaali ugu qori doono inuu qofku yeelan kale button ku soo daro een geli khudaartaado kala oo tusaalan si fudud oo khudaarta sawirkeedii een nooceedii een cabirkeeda iyo intuu xadigu ka hayaa oo si fudud u gelin kara sidoo kale waxaanu caawin doonaa cidan inta la qabsanayo kulli een alinsaan cadu limaajay la weeyaanay wixii inta la qabsanayeen inay in een ay fahmaan systemka waxaan haysi badan baan sameyn doonaa iyo yaani in dadku ay si kasto ula qabsan karaan een si ay ula soo gelin kar lahayn cidan soo gelin kareyna waa cidan toos anaga nolo soo xiriiraysa ee aanu haday internet haystana aanu sharaxayno inta badan kulli deegaanada beeraleyda waa deegaano internetka inta badan laga helo Soomaaliland si ku socota imika cidiyan haysan iyaduna se ay anaga xogtiin ugu soo wareejinayso si aan anagu systemka ugu gelino een waxay kalo system waxay isku la xiriiri karaan waxay Soomaasi isku la xiriiri karaan een qofkii beeraha soo arkay xogti een waxaanu siinaa qofku beeraha qofkii ganacsadaha markuu galo systemka wuxuu arkayaa horta criteria fara badan buu helayaa oo ku baa search ku sameyn karo nooca khudaarta uu doonayo deegaanka haduu doonayo deegaan meel khaas ah uu ka doonayo een qof haduu doonayo magaciisa kale uu yaqaan ku search kareen karo soo markuu khudaarta uu helo uu baadho soo kale uu cambo kale uu baadho ciddii soo dhigto dhan buu arki karaa si fudud soo qofkii information-kiisa dhameystiran baa soo baxaysa soo imika wuxuu sameyn karaa imika payment method lama sameyn karo oo walidda khudaarta meel sax ah taalan jirin soo qofkii khudaarta laa si toos ah u la xiriiraya si uu u dalbado khudaarta okay in waxa jira khudaarta dalka laga beeraa aad bay u yartay marka loo eego khudaarta ka timaada wadamada jaarka in iyaga ma u banaysan yani space ama meel ay ka soo geli karaan oo khudradda dibadda ka imanaysa si dadku ay u heli karaan maaragtay wixii available alaabta khudradda maaragtay noocyadeeda kala duwan mase ka fikirteen khudradaha qaarkood ama waxyaabaha qaarkood in dad dibadda jooga ayaga laftu soo dalban karayaan suurtagal ma tahay waxyaabaha ma ka fikirteen bismillaah horta inta badan tanu kuurish gareyn waxa ay inuu beeraha dalkeenu ay noqdaan kuwa inta badan la isticmaalo
خودارت این تبدیل فکر کردن او خلاص لیل یوز که این تبدیل آور این تبدیل خودارا بدن او اندل کینه لگه هی کبی حکریم بچرا اما اینا ولی بیرم با ولی اومانو کمانو داره اینو سیستم که ایمیلی خودار دی بدیت که سوگلی کرده لکن واحد قفک خودارت سوگلی کرای کله انشالله و نوکش استن خودارت دی بدو کله ملسی خاصه و قیمه کدوم تی دل که سعی این تبدیل خودارت دل که دی بد کتی ماده یکو سامانه سعی نیب خودارت نیکه بیرانی او دلک بدن بیرایو کله این تبدیل ویکه چمن تایی شد بدنی دی سیستی سگ واحد سامانه سا این قیمه دو فایده سکه شو مرکا انشالله ثانه بلوان کتیلگی اوکی سوالش دوگو دمی صحویان واحد را دن قلادی دلالین تایانو میشه کسای اینا و اینا داد فر بدن و سوق اینا گانت کوهایی مرکا حالا که کمپتیشن کی واحد لگشین داد کی سوق گانت کوهایی ما که فکر تن عدایت ده حالا که کد الان ایسا این برنامش کینه دیبو اینو گیست تو مسا که فکر تن قاب یه گلفتو برنامه کنی وو ابوره یشقو نشون لاه وارونا کمپتیش که هرگز دماغ نگوته گله اینه این کمپتیش که قرآن های نه واحد نگونه یه اندیلالین تا مرکو ربع سوغ کسی چری یه یه خدا رتوی میچرتی اندیلالین تا سیستم ما نوشته میل ای این تا بدن یه گینا این تهران ولی یه شقین کردن سوالانه کله این یه گیو کله ایس عدیو به نیدون ایستو سوگیان ایجو یه نگذان عد لک لوچیستی گو کله وجود بیان یکنا این تهره، لکن آخر که مهمت و حبیه نیست. یکو میشه که بحال مدام. فایدنا عینی بری یکو فدین. او یکی نت دور دلایل خلاص کسی تو مرا یانو خلاه. رنتیان، سرای موقتها و حکومت رمیش این inventory control داد با حسوجلی نیا. مرکز تو حلی سرای واین یاراتو. مرکز تو خودار عصب لسوجلی واین کردو. مرکز inventory control با حکومت ره و حکومت ره delivery. داد کی یبسدی می‌بین گروه هودی لغو گیو و حکومت چرا بیمن کی بیمن پروسسین کی قاف کی سه گروه چه اینو لعکتی بیحین کرا مرکانو توی واسیستم بالارن لکن مرو حد کد واچ سن اینو چرا کار وایرهاوس ایدم که دلی دین و وایرهاوس کا ایکوس صحرانه سخودارتی ایدم که دهال کا سیستم کی نیکه گلی نسان قابل نو عصاد آدم معمول سان طریق است وحنا ارکانو یه همیت فای بلا یعنی لس سامین کرا سواشن این ویدیویی حویان حدیبا وایرهاوس کسیان اوچرین سیب دو ایلان استان تیادا خودارهان کل دوونه لیبی نیو. بسم الله هرتا سیستم کم استان شگن مرکوهد و آبین مارکت قفکی برلی دم مرکوی سرچ سرگرایو وحصوگل نه برلوتیس مرکا برلوتیس مرکست وحی اوچرین استوگیس او گارهوا که دو قفکی کنسومر که مرکو سیستم که آرکو و آرکا لابتا هبل هبلونو هایی او هلگات چو اول مرکوی سکایی هی وح گرایعیا هبل هبل مرکا حوانی اینو علاوه تا وسایس مرکا محل دا یهیو علاوه تاس که دیوینا مرکو شیان مرکا برایس کلا ولو یار کن سوگا او این تو مرا یان علاوه تاسی مرکا قفکی برالها این تا اینکه بدون میشی کردم مردم کردم مدام ادی حبوطی های دو کلا کن تو کن مردم کردم آنو حقاسی نلیح کن وای سیستم کی ای لودو کلا سوگان مرکا لگیس او حبوب بنان اینو قفکی و حریت لی قفکی فام مرکا مردم کردم ولاد داد کن تو بیک تلاشان یافتن حقاسی کرده که دی مرکو دشیان ایا با حسمان سعیم اونو جدید کی ای صلح مران مرکا آنو مرکز تو حنکود دال نیم مهمه دینا سینا محل دا اینو حر نقد سوقی او فامر که اود یشانو سوقا این سو دال عنیر عنیر هتان شو هبته سیر رعیو مدامو سات شکتی آنو برادرگی اینفنتری آنو وارهاوس کیم که گانس که اینو آنو پیانو دل گرین کرین هدی خدا تی لگی حباب که کلا یه حلقه اینو حالون تایمیوسی های و حباب کی میشه کلا کبحو مرکا قف کی مرکا لاله حیر را کلا وح مدام دن اوجین قف کی اینو یبیو کلا مرکا قار وحنا قانص قف که این شواب لگه حالا این توار هاوس رو هلیو مال صحه یعنی نرادیگو معمول کرتن فنتری سیستم کی وحی کوچیلا وحی که بحیو کربن تهایشو آدیاد دوم هسین و هچان سعی کلاتمو و که حالا الات سوفتوار و صبردی برنامج دن عباره که عاونی است مرک هسینه که شغلی ادیگ کل دوون و هچان این قیمتی لباد برنامچن ایمار دانان و ه برنامچی ترتیب لبر که تکنولوژی ده و هکوری چند دانه حمله گودیا دفاع اسمی که هستی برنامچو دستی دفاعن هدیه و حسی که بدنا لبی هو رایدشیان دن عبده هنگ سو بلاب دانه انجینر عبدالرشید محمد عبدالرشید محب قیمتی هو رایدشی سامسی اسکی بدنا گروپ کن الیت سوفتوار سه یک موقعت سه وقت جوابیان سوالی لویدیه وحی یاریان سیستم لونه به یه گونه ای آدیا دو کلسونی هنونو فایده که نیو سوقا یا یه گوا
كلي تروين فربضان بسين لها ولينا وحنا آه دوت على هاي إن ستيج كذا بقى أركا بالصيغة وش قينيه مركا قيمين تيجي هراء سنة لحتن كهيد بكون دي سنة يا حنسوق دهنا إن أي صابر شو بدنا وات هاي دكتور عيدروش كلي سؤال فربضان بيك شابين مركا حقتا يو واحد كتبينيان وي فانسيهم مركا واحد قيمين تيجي هراء واحد كتدر يا الله وات هاي إنجنير فرحان أذن رنتي مركنا يقول تكنولوجيا ده استعمالين أو بايثون أو لقى يبين هذا دوت أناليسيس فر بدن محل يبصدي محل سوق ليجي وحياه بدن أي كعوين دون تين السمين السميان يصير أكلا أيديا ده نوع أحمد ودن كوب بهني هاي وأنا كقول ده تدان دوني أنا خضار يبصدو أي تين السوق يدا وهن يو جوبن نمي مالها ميرستو سان خضار توسعه يعني هو فكر وناكسن إنك استوي تران شقة بدن أيدين تعلى payment gateway دي delivery دي warehouse كي يعني هو components بدن على سكوت حرية مركب ولا لحد ما سيء شن بانو قدر يا شن يلحق شن يلحق أنا دوم عشت هاي وقدام أنتي عبد الله على هرسي استوي كلا بعد كهذا قلت شفت يوم حد كوني سام ما دبعي سك بدلية رنتي برنامج ك mirror e-farm وبرنامج آد يلقي مبدن ومستقبل له een walaa farsamahaan sida injineerada u sheegeen iyo shaqaahaanba u baahan yahay in xog loo dhiso oo kalsoonida qofkan beerta leh alaabta soo gashanaya iyo kalsoonida qofka wax iibsanaya dhismaheedu u yahay wax runtii aad u adag haddana runtii sidoo kale ugu niyadsan yihiin iyo sidoo soo diyaariyeen iyo barnaamijka mustaqbalkiisa inuu yahay wax iibsami karaya markaan eegay shan baan ugu daray هذه أبدا ما سنتهي واحد شلة صعب هو وتتسول ويسال هذا الولد هذا الجيب وقاعدني داود هل أنت هسيب حان كوسو قبل قبلين إن غيب كم إذا برنامج كان ترتك على بورك التكنولوجيا ده سنة على بدو كون يكوبي على باتن وحنا ku kulmi doona qayb kale oo xiiso badan balse koor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida koor inta ku kulmayno waa baahda kala duwan ee barnaamijka daadinaysa hawlwadnada suuqada isku dubaridka iyo hawlwadnada iyo guud ahaanba mas'uuliyiinta kala duwan barnaamijka qaybta ila assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh bani aadam kuba bilowgi si hore wuxuu baahi qabay barashiyo bukhe yu kaga bogte باقن وا برشداد دوينها باقن وا برشداد دوينها الا بهيايو لبلاريايه الا بهيايو لبلاريايه